munaasibad lagu qabtay tuulada Gaboobey ayaa waxa munaasibadaasi ujeedadeedu ahayd beesha degta waqooyiga magaalada Hargeys ay kaga tashanayso waxaana sidoo kale sheegeen inay leeyihiin oo kaliya Caaqil Cismaan Cali Maxamed oo hore u ahaa Caaqilkaasi balse aanu jirin Caaqil kale iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa kogashan annaga dhignay reerka Gaashaanbuur leh ayaa dhigay wuxuu dhigay laba xaalo mid weeyaan in aanu cadeyno mabda'yada Gaashaanbuur wixii aanu ka raali ahayn wixii xun iyadu ay ka tashato wixii hadii la been kaleeyo inaanu marka iska mid nahay oo waxaanu ka tashano socon ayaanu halka ka cadeynayn Gaashaanbuurtu waxa weeye saddex reer bay ka koobantahay boqol iyo lixdan sannadood ama boqol iyo toddobaatan sannadood baanu Gaashaanbuur ahayn oo qoys ahay dad shalay isu yimi iyo dad wax u dhexeeyaan iyo dad geel isugu yimaada midna ma yihin dad qoys ah oo sumuligu ka dhexeeyaanu nahay waxaanu nahay dad qaran ah oo walaalahood la mid ah oo la yaala waa Sugaal waa Maxamed Makaahil waa reer Ismaaciil oo daahira la yidhaah waxaanu u leenahay Caaqil toban sannadood hurjuul aanu samaysanay oo la yidhaa Cismaan Cali Cadde beesha aanu la naalaana waa walaalaya iyo xigaalkayo la dooranayo waxaa lafdhabar u ah in ay cuqaashi joogto culimadii joogto dhallinyaradii joogto haweenki joogto intaasna goobjoog buu yahay caaqilkooduna waa Cismaan Cali Cadde ciid kale oo awr kiraalo soo magacaaboaba meel ka soo dhabdhabo lagama mid aha aasi xilka wuxuu loo hayay 12 sannadood Cismaan Cali Cadde 10 baa ka badantay 12 sannadood iyo xilka loo hayo Gaashaanbuur oo dhan oo isu timid miyiga magaalo iyo xilka u dhiibaytay sidii baan ugu ognahay meel lagu riday maanaan maqal maanaan arag in makaanu maqleynaa nin baa la sameeyay war Gaashaanbuur ma u dhan sabaani miyiga ku maqnaayo maya bay noqotay marka Cismaan Cali Cadde waa caaqilkii hore jiray Gaashaanbuur oo dhan oo timaado tusmaysan umaana ridi kartaa inta toban sannadayn ka badan baa caaqil bay lahaayeen isagu baa caaqila waana Cismaan Cali Cadde weeyaan in nabada yaryar ee maxaa qoraday halkan isku urursaday ee caaqil ka sheegtay in kale ilee waa caaqil baa la qarinayaa in la daqan garanayo ama warin la jabtiyaa garanna maayo wuxuu lagu soo kordhin karo mid ka hadii caaqil la dooran in ka hor loo jeeyaa fiican tahay in reer kale walaaqo maa sida loo walaaqid iyo reer kale baabiinayo far kale inay ku jirta loona malaynayna hase yeeshee ilaahay baa noo sahli doonaa waxaan idiin sheegayaa reerka Gaashaanbuureed reer qadiimiyuha waa lagu soo duulay inqilaab baa la sameeyey laga dambeeyo kuwa buuqbuuqayo wax kalaa ka dambeeya dad kalaa ka dambeeya reerkii waa la burburiyey balaa loo soo maamaday dhexdoodaa la keenay inqilaab baa la sameeyey wax aanan arba la sameeyey reerka annagu dee aqoontiina aqoonna loo sheegi maayo waanu idin ognahay inaa caaqil leedihin haddii se ah wixii kale caaqilkiinii sidii ogeydeen maanu annana waanu idin ognahay caaqilkaa waanu idinku ognahay imikana waanu idin ognahay reerka caaqilkiisu dee waa Cismaan Cali Cadde ayaanu annagu ku ogey inqilaab kan dee maa loogay haddii xun ka gelayahay waxa weeye beeshayda reer waqooyina wax allaale wax yar mooyaane ka ogaa ninkaa maanta haddii xun ka gelayahay la hadal haya madaxa loo duubay dee adar wali iyo caltoona kamaanu hayn waxa weeye reer kale dhaa Gaashaanbuur waxaanu ku ognahay Caaqil Cismaan Cali Cadde wax kale oo meel kale ka yimid kuma ogin umana ogin umana aqoonsanin adan Cismaan Cali Cadde ayuun baa kama koran oo caaqil ahaa maantana oo caaqil ah haddii aad tiraahdeen waan ku mahadnaqayna sawtu waa maxay Cismaan Cali Cadde inuu sheek caaqil u ahaa uu jiif caaqil ahaa oo jiif caaqil Gaashaanbuurada u ahaa dee waan ognahay noo sheegi maayo haddii tiraahdeen ciddii soo weertay waanu riixaynaa oo isaguna baa halkiyana ciidan ku doosanayna ma jirto waanu gudun gabagabadii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay Suudaan Maxamed Saciid oo ah Suudaanka guud ee Makaahil Suudaanka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa beeluhu iyagaa samaysta caaqilka caaqilka ay samaysanayaana waa inuu noqdaa
mid ay isku wada raacsan yihiin oo beeshii soo samaysatay ay isku raacsan tahay. Laakiin mid imika la sameeyo suldaanku ma ayido, kii hore u baayadsay inta lagu heshiinayo. Ilaa maanta aniga waxaan reerka ku ogahay Cismaan Cali Maxamed, Cismaan Cali Cabde ayaan ku ogahay reerka kale. Dee dhaqanku mid buu leeyahay, siyaasadda cuqaasha dadka dee iska rabarido inqilaabta. Laakiin caaqil haddii uu joogo oo wax uu sameeyey ama ay ka cabanayaan isaga waa inay hortiisa kaga cawdaan, isagiina uu dhigaa oo markaa caaqilka dambe saa lagu sameeya. Laakiin caaqil ay kooxi wadato, caaqil ay kooxi wadato, oon suldaan loo sheegin, oon jiif caaqil loo sheegin, oo aanay beesha u dhammayn, dee caaqil ma noqonayo. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.